wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxay ku faahfaahisay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan doorashada Jubbland iyo habka ay u socoto. wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in aan la aqbali doonin natiijo kasta oo balmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka oo ka soo baxa doorashada Jubbland. wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayadoo gudanaysa mas'uuliyadda ka saaran hubinta daafurnaanta doorashooyinka dalka guud ahaan waxay waqtiga hadda la joogo diyaar u tahay inay gacan buuxda ka geysato hanaanka doorashada dowlad goboleedka Jubbland ee qabanayso hadda lagu guda jiro inay markaa ku dhacdo si waafaqsan shuruucda iyo soo kale tababarka doorashooyinka dalka. iyadoo hadafkaasi yahay waxaa xusid mudan in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ay si daba joog ah ugu soo dhacayaan cabashooyinka ka imaanaya beelaha Jubbland dhaqanka iyo soo kale musharaxiintooda waxay ka cabanayaan qaabka loo soo xulay odayaasha dhaqanka loona keenayo xildhibaanada loona maamulayo gidi socodka doorashada. nasiib darro waxaa muuqata in cabashooyinkaasi ay sii kordheen. sidaas awgeed wasaaraddu waxay walwal ka qabtaa in haddii tallaabooyinkaasi aan hadda la wajihin xal degdeg ah aan laga gaarin ay markaa imaan karto cawaaqib xumo saameysa Jubbland iyo shacabkeeda. wasaaraddu waxay markaa adkeynaysaa madaxda reer Jubbland gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha in waqtiga haray ay markaa ay ku buraarugaan si looga hortago qalqalgelinta siyaasadda amni darro iyo soo kaleentay inay lunto kalsoonida shacabka waqtiga fog. arrinkaasi haddii aan wax laga qaban waxaa ka imaan kara khilaaf waxyeelaya u geysta ama waxyeelo u geysta habsami socodka iyo soo kaleentay midnimada dowlad goboleedka Jubbland. waxaana xusid badan in dowlad goboleedka Jubbland inay markaa meel marso qodobada soo socda in liiska odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada soo xulay la waafajiyo diiwaangelinta dhaqanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka in marka hore la dhameystiro soo xulidda xubnaha baarlamaanka in markaa iska dhex doorto guddiga doorashooyinka guddoonka golaha wakiilada iyo soo kaleentay madaxweynaha maamulkaasi Jubbland in doorashadu ku dhacdo hanaan daafurnaan. wasaaraddu waxay cadeynaysaa in aan la aqoonsan karin natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada balmarsan qodobada kor ku xusan iyadoona la ilaalinayo dastuurka iyo soo kaleentay shuruucda dalka. sidaas awgeed wasaaraddu waxay reer Jubbland ugu baaqaysaa midnimada iyo soo kaleentay horumarka waxayna ka codsanaysaa baa lagu yiri in odayaasha dhaqanka shacabka musharaxiinta golaha wakiilada iyo madaxweynaha beesha caalamka iyo ciidamada amisom inay iska kaashadaan dhowrista sharciga iyo soo kaleentay sugidda amniga si loo xoojiyo in ay markaa Jubbland ay ka dhacdo doorasho xalaal ah kuna dhacdo jawi nabad ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya.